qoysaskooni oo dhan ku dhawaad 3,000 oo qoys oo ka mid ahaa bulshada ay abaaruhu saameeyeen ee ku sugnaa qabaleyada Buladari iyo Sidan oo ka tirsan degmada Shabeelle ee gobolka Faafan ayaa la gaarsiiyay deeq raashin ah. Qoysaskan ayaa isugu jira kuwa sii degnaa qabaleyada degmada iyo kuwa kasoo barakacay qaar ka mid ah gobolada deegaanka. Guddoomiyaha gobolka Faafan, Mudane Cabdixakiin Sheekh Xasan, ayaa sheegay in guud ahaan gobolka Faafan ay ka socdaan dadaallo loogu gurmanayo dadka ay abaaruhu saameeyeen. Waxaan joognaa maanta degmada Shabeelle ee santarka Sidan. Halkan aad aragtaan waxaan ku qaybinaynaa raashinkii xukuumaddu ay soo iibisay oo hadda maaragtay dadka halkan aan raashinka ugu qaybinay tiradu gaadhayso 640 qoys ama qof. 640-ka waxaan siinay min hal haaf oo bariisa iyo caagad saliida. Marka waxa weeyaan guud ahaan gobolka waxaa ka socda raashin qaybintan oo kale. Raashinka min lamid ah isla maanta waxaan ka qaybinaynaa santarka Buladari. Raashin qaybinta waxaa barbar socda biyadhaankii oo ay degmooyinku hadda ay wadaan. Waxaa kaloo barbar socda iyadana dhaxan maadaama ay badani ay aagan ay ka jirto ama gobolka Faafan cimil ahaan dhul qabo uu yahay. Waxay dadku aad uga cabanayeen maaragtay inay waxay wadaan maaragtay loo keeno. Marka bustayaal baa maaragtay iyagana la qaybinaya oo la barbaroodo. Wasiir ku-xigeenka xafiiska ilaalinta deegaanka iyo maamulka dhulka miyiga Mudane Cabdiqaadir Maxamed Xasan iyo guddoomiyaha degmada Shabeelle ee gobolka Faafan Mudane Yuusuf Xasan Cali ayaa dhankooda ka warbixiyay xaaladda ay ku sugan yihiin dadka ay abaaruhu saameeyeen inay ku sugan gobolka Faafan. Degmada Shabeelle yaan maanta qabalahan Buladari iyo qabalahan laba qabalo kale saddexdaa qabalahan maanta raashin qaybin ka samaynaynay, taasoo dadkii abaaraha saameeyeen loogu talagalay muddo bil ah raashinka isticmaal lahayn qoys walba in la siiyo. Laakiin tiradii aan ugu talagalnay tiro ka badan ayaa meesha isugu timid. Maadaama dad aad u baahan oo fara badan meesha isugu yimid ayaan u qaybinay si ay u gaari karaan baan samaynay. Kunkii qoys aan ugu talagalnay ilaa 3,000 qoys baan u qaybinay oo siinay. Baahidooda iyo xaaladoodana waan aragnay. Waa wareegii saddexaad. Hadda kahor waxaan soo siinay Hare, Waachi iyo degmada Shabeelle afarteeda qabale. Marka waa raashinka la soo gaarsiinay xukuumadda ee dadka soo barakacay ee baahan loo qaybinayay. Waxaan iyadan u diyaarinay booydihii biyaha oo 6 booydooda oo waraabinaya dadka goobo kala duwan oo ay ka mid yihiin mataqaana qabaleyda hoos yimaada degmada. Marka waxaan leeyahay aad ayay u mahadsanyihin cid kasoo ka qayb qaadatay. Runtii aad bay u saameysay. Waxa ugu badan dadka goobtan jooga waa gobolka Qorexay iyo gobolka Jarar. Waxaa soo raaca gobolka Nagab. Dad fara badan baa jooga, ilaa 5,000 qoys baa jooga oo hadda goobtan ku sugan. Dadkaasi walaal waa dad ka dhibaataysan oo go' wadan, oon busto wadan, oon gogol wadan, oon guri lahayn. Waad garanaysaa qof bil aadan oo 500 aadhi oon wato oon wax alliya wuxuu wada iyo wuxuu cunaa wadan dhibaatadood garanaysaa. Marka xukuumadduna si fiican baa noo garab istaagtay oo jawaabaha iyagii iyo codsigaan u gudbisanay si fiican baa uga soo jawaabay. Qaar ka mid ah shacabkii deeqdan la gaarsiiyay ayaa dhankooda dareenkooda ku cabiray sidii warkan gurmadkan ee xukuumadda soo gaarsiisay. Maxamed Xuseen baa leeyahay, dadkan meesha jooga dad aad iyo aad u abaareysan ayaan horta nahay. Abaartaasina abaar eega hadda uu nagu dhacday maehe, imisa ilaa 8 sano u yaraan wayna haysataa. Waan maya dhaqan jiray, labadiina way iska baabaaday, adhigii baaba, xoolihii baaba. Dee waa ka qabtaan baanu fadhinaa nu kulnaa. Mashinka ha naloo keeno, lacagta ha naloo keeno, ha naloo soo kordhiyo, wax kasta waan u baahnaa, wax kasta oo dhan. Qaanuunkayga 12 sanaba sidaan u baahnaa. Wax dowladu oo maanta hadii lay hoos u dhowrto aragtayna ma jirto. Ana tolay toglaan baa intaa la fadhiyo deed. Waxaan meel laba ku tago waan waayay. Indhuhuna ilaa 12 sano ayay xanuunayeen. Indhuhuyagu sidaa weeyaan. Waxaa weeye gurmadkan iyo ururtan iyo raashinkan iyo saliidan iyo dadkan inoo kacday ayay inoo keentay baanu mahad ugu qabnaa. Kuwii degayay goday isu goday wixii joogay iyo wixii halkan joogay adiilaankiisa leeyahay eega saaka Buladari aynu joogno. Bartanay saaka isu maxluuqani meeshan uma una dhalanin. Dee imikon bay hor leedahay macnaha hadda intii ka horreysay maana wax caamabaad maana waxba arag imikon bay hor leedahay. Ya maantaas aan ugu horreysay caawimada. Ya maanta dawladda waan u mahadcelinaynaa. Dadaalada xukuumadda ku gurmanaysa shacabkii abaaruhu saameeyeen waxaa ka mid ah biidhaan loo sameynayo dadkii abaaruhu saameeyeen, waxaana degmada Shabeelle ee gobolka Faafan xariga lagaga jaray booyada kaga qayb qaadan doona gurmadka abaaraha. Dhinaca biidhaanka, Ismaaciil Yaasiin, Star TV, Jigjiga.
dahab shiil oo la jaan qaaday isbeddelka tiknoolajiyada kuna fududeynay hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahab shiil ee qaarada Yurub Abka dahab shiil waad kala soo tagi karto Play Store iyo App Store ayaa ku sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahab shiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri karta goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay si kama gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahab shiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barnaamijyada dahab shiil ee dunida dacaladeeda dahab shiil هاو الفضيديه هاقه ماليه ديت